asxaabta walidi salaam ayaayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan oo bal ku soo rawaada wargeysyada warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta oo soo qaadan doonaa ku jiraan warkii ugu dambeeyay waqtigan ciyaaraha ninkii goolay kanti ahaa Maxamed waa lagu wada tuuray ninkaas imamadiisu waa ninka kari aan la haysan karin Soomaaliya ya kantiyoba kantiyoba san shaqo ma hanay kantiyoba waxaan kaaga hayaa kanti idaaya waxaan kala soo qaadan doonaa akhbaarad kale ku saabsan Barcelona 15 sano kadib meeshii ugu xumeed ay joogtaa waayo waayo ayaan ku xusuusinayaa madaxana ku dajinaya midkaadan Barcelona ho waxaan kala soo qaadan doonaa akhbaarad kale ku saabsan Manchester uu ka tagaya Pogba wakiilkiisa yar midas xaqiijay waati kooxdu ku biirayo xitaa Messi kooxdu uu aadayo PSG kadib wala si ogaanaya iyo akhbaarad kale soo qaadan doonaa saxaabtay nooc imaamada sfera ku noosar ku jira ku xusuusan ku gujay sheer tiraa tan soo dir kara saxaabtay la ciyaar u jacal bal barnaamijka uu gaara soo gudbinta barnaamijkan waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneynaya wax ku barta waddanka Turkiga waliba qiimo macquula ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jawhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website ka www.askuni.com ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga waxaa hogaayir baan wax ka siinayna oo ku saabsan ciyaaraha iyo waqtiga ka rutiyo todobaadka kan waxa magaalada u shubin doontay oo ka soo adeeganayay Ngole Kanté laacibka qadka dhexe ee kooxda Chelsea waxaana ninka kan la arkay in mataqaana runtii halka uu kula kulmay wuxuu ka soo adeeganayay supermarket ku yaala London halkaas oo ciyaartu ka soo dukaameysanayay taageerayaashii ama dadka supermarketka wax ka gadanayay ayaa runtii aad u la yaabay baniga ama yaani hab dhaqanka ninka kan dadkan iska weynaysiinayeen maskiisu iska xiran yahay walaalkii uu ciimaamada laha afku furna ee afka fura laha sabirka sabir baa la galaya wala baashalaya wala qoslaya wala kaftamaya wa mid ka soo supermarketka kala horimaada uu ciimaamaday dadku waxay la yaabeen hab dhaqanka ninka kan bay la yaabeen runtii oo aanu lahayn ciyaartooga kale ee kubada cagta ciyaara wuxuu leeyahay ninka kan ee la kulmay wuxuu leeyahay ninka kan waa ninkii ugu bini aadansanaa buu leeyahay adduunka intaan ku noolahay ciyaariyahan aan arkay kuwa kale way Ronaldeynayaan kabweyne gishanayaan waa shaqulaynayaan kugu Ronaldeynayaan macnaa way kugu kibrayaan laakiin ninkan buu leeyahay waa nin mataqaana bini aadana waa nin aad mataqaan u akhlaaq badan waa nin ku sabar kula galaya waa nin ku dhageysanaya markuu dhageysanayna si wuxuu ku dhageysanaya madqana dulqaad leh dad qaar waxa ku dhayna haye haye okay now asagu ku dulqaadinay ku leeyin runtii waana nin madqana aad u furfuran buu leeyin runtii inaba aanu caadeyn marka runtii twitterka aad ba looga hadlay bini aadnimada in Ngole Kanté u leeyahay qof kasto taageerayaashu ka mid ah waxa yiraahdeen ninka waa nan caadeyn ciyaariyahan isagoo kale oo naxariista ee bini aadnimada leh laba helayo waa ninkii hadda kor iska baxay aroos iska aaday aroos iska tagay macna wa ninba jidka maraya kama ayuu ka balan qaadino in hada korba meel buu tagay ninba restaurant joog wuxuu yiri niyu ka tii inadii ciimaamada raba walaalkay ba aroosaye miyaha ninku wuxuu sidahay mid qaran ninkan kaanti ama iimaanay hayo iska dhahay sheeko beril uu ku wadaa macnaa wuxuu sheeko baraley beele walaalkiis derbi ku dilay ka taa wuxuu sidahay macnaa ninkan sheeko baraley u maleeynaa macnaa kaanti ka socday maada meeshii war wuxuu yiri waalaysa ee kaanti uu ku iimaanay aanu maleeynaa nadii iimaanay sidii arna qeelir macnaa meeshii kula ciimaamatay zabtiisu wax ka cunay waa iska sabaysay oo waa sabaysana hata zabtiisu ma iska cunay arooski sabar uu la galgalay dadko dhan waa qanciyay waxyaaba ka tumida sabab ay kamid tahay marka ninkan waa ninkii xataa ma taqaana intii uu ma taqaana yaani safar intuu aaday runtii ugu socday Faransiiska safarkii ba yaani ma taqaana yaani waxa uu yaani ma taqaana yaani tareenadii bixi baxayay ayuu xogaa yar yaani soo dib dhacay saas darad wuxuu sameeyay waa ninkii intuu ma taqaana masaajidka ku leexday cibaadeystay ya ninka muslim saas laga rabaa macnaa xataa markaad magaalo cusub tagayso ya yaani anigu hadda kor tabliiqana waan raacay runtii wixii wanaag sameeyayna waan jeclahay yaani runtii qof waxaan ahay qof qeyrka yaani unugulna waan ahay runtii ma beeninayo anigu hadda kor tabliiq waan raacay wili wax badan baan raacay ramadaan 10ka dan baan raaci jiray waxaan bixi jiray 3 maalmood baan bixi jiray ya waxna waan faa'iideysanay waxna waan baran jiray waan baxay quruujka waan soo laabanay waxaan baranay waan ku tuuranayay wax weeyaan maanta alxamdulillah wa wallahi wa ku nimceystay waxa weeyaan wax badan baan meesha ka soo faa'iiday runtii waxaan ka fikir markaa waxa ku jirta madqan waxyaabaha jirta madqan waxa kamida markaad magaalo cusub tagaysid oo yaani aad marti yaani aad tagaysataa waxa la raaxo inuu mishaad ka bilaabo raamicna magaalo baad tagtay macna waxaad ka timaaday gobol baad ka timaaday muqdisho baad soo gashay
dadku waxa weeyaan dadku mishaajidka la mara waa cibaadeysta kadib ayaa guriga la aada waa waas baa la sameeyay ninkan Kante markii tareenka uu waayay uu yaani wadankiisana uu rabin uu aado oo yaani intuu meelaha iska gali lahaa bar intuu gali lahaa inuu PlayStation ciyaari lahaa intuu shaqo lahaa muxuu sameeyay mishaajid buu aaday meelaha wax lagu sugo ya am meelaha la hor loo siimaro am meelaha waqti lagu qaato la joogo meesha ugu fiican weeyaan waa beedka Ilaahay weeyaan marka ruti mishaajidku ku leexday meesha ku cibaadeystay dadkii oo Kante oo waa horta cibaadeysan amal ciyaanka gadaalanka tuurayna amal iyo waa cibaadeystay meesha ku cibaadeystay qaar waxa jira Kante oo niyo maad nina la socda madatid bay yiraahdeen nina la socda madatid oo guru ku wadna wadaw yiri macnaa aad waay dadka iska dhex galay mala waardiinayo kan balow ikano ma jiro dadkiisu iska dhigtay muslimka ah nimankan guru wad u raacay meesha hadan sabirkan arkaysan niman guru wad iska dhex jooga meesha iska baashaalay PlayStation kula ciyaaray iska sport kula daawaday waa laga yaabay ninkan waxyaabo yaab kala ahaa ninkan uu sameeyay bay midda kamid ahayn ninkan ka hadleyno waa ninka qad kale ugu fiican iminka Europe oo dhan weeyaan waa ninka maalin wad garoon ku abaal mariyay maadaama sanad hore jamii gunkan la siiyay xidiga qad kale ugu fiican Europe uu noqdo weeyaan waa ninka hadda sanadka xataa ragga baldoor ku tartamayna u taagan uu kamid yahay ninkan igooli Kante marka ninkan caadi maahan mana sabta isu qaad qaadin waa ninkii ma taqaan dabagal ku tagay weeyaan Aros Fabregas Messi waa yaabay Messi saas ku ogmaleen jiray inuu nin baroon leeyahay macna anoo hadda Messi dabeecadan ku aqaan waxay tahay taqaana Messi waxa waa nin baroon u diyaarsan leeyahay macna Messi ma shaqulaayo waxa weeyaan Facebook ama Twitter-ka ma soo geli Twitter-ka ma soo geli Instagram-ka sawir isagoo shaqulaynaya haajida la baasha inta badan mustari isagoo sawir surwaal wata isagoo wax kale inay ma soo geli asoo ay ku dheelay asoo buma dabagab u tiray arkay macna maxay ninkaas baroon loo soo gelin waa soo Ronaldo Instagram ku tagay taqaana Ronaldo hol baroon ma shaqeynayo macna shaqulaysiisu keena asii ma taqaana Jorginho isla wax kaleynayo yaani amoreynayo asoo shaqulaynayo sawir soo qoto yaani ma taqaana dharkiisa caadi ku soo galaya ayuu soo gelinaya liyo laakin oo ah nin baroon u diyaar satan li wadogtiin shirki ugu weynaa adduunka u qabtay ee bixitaankiisa Barcelona uu kaga hadlay iyo joogtaankiisa dabagab ugu jeedi adduunka wayaan waa hadalkii ugu weynaa la sugey bay ahayd markii Barcelona isdeed lagu dhuf baayir ku dhufatay waatu oo waxa rudumo ogtahay waa baxa wariid wareys buu qabtay oo la wada sugey adduunka oo la isdhahay amurigan kooxda ka bixi doona mise joogi doona wareysas oo la sugey dabagab ugu jeedi Messi war Messi oo dabagab adduunka ninku ku dheereeya yacni oo banooni la iska arkaysa aa laga yaabsaday micnaa wuxuu arkay Rose Fabregas ninka dabagab ku tagay micnaa suudaal xirnaa iyo kambalo waa ay karo dabagab ku tagay markaasuu yaab Messi Rose Fabregas ninka maxay tahay niyow yaa iska soo dabagabaynayee yaa ninka arooska xataa waa yaa iska shaqo bargaroonka caadi ka dhigoyay ninka waxa rimaysi ninka ka daran yahay ninka waa ninka wax lama qabo wax lama qabtaan wiir micnaa ninka jirsi aan isku aan ku arkay Fabregas ninkan shaqo diyaar u yahay micnaa marka ninka nin caadi maahan inta waxa ku sii dheer ninkan isbuucii wuxuu qaataa 290 kun isbuucii jirsi ka qaataa istil wuxuu wataa gaariga mini cooper ka yuu wataa maahan gaari shaqo suuq ma haya kuwaan wuxuu isku wataa mini cooper wuxuu qaatay sanadii 2015 uu qaatay cholesterol maanay gaari aan u qaatay maxaa marina laba kun iyo kun qaatay oo socona macnaa gaarigan bedel kan ku soo bedel kan balo waaye warqniga hadda gaarigiisa maalo qaar ku buusiya hatta war ma geeyno hatta garaash ma geeyno man isku dhiboway garaash iyo geegey buubuu buusan yahay tootosi rij mar hatta ma dhow macnaa yibdeen ba maygu hayso taagan yahay macnaa ciyaartu maanta waa 22 gaari uu gada karaa ninkan laakiin wadugaas maahan shaqo Soomaali waa Soomaali waxa waa labada maalin isugu toose inta wax ku gadan lahaa ama meel wax ku qabsan lahaa ama cidisa ugu qaban lahaa waa ku dheedheelaa macnaa hal maalin uu habsi dhunta marinay wixii dhan u haystay mina lama rabo wariyaa Kante oo shaqo galka la xamaalanooyo oo yurtas dhex joogo oo 290 isbuucii qaata gaari mini oo uu gatay mini cooper uu gatay 2015 ilaa hadda ku socdo macna hatta ma geeyno garaash ma geeyno hatta ay ma Soomaaliye saas ku dhaama ya qay wixina hal mar iska cabuuleysanow wax shaqulaysay ka batay Ronaldo sayd ka batay markaas aad ma taqana hadduu inaad tagtaagaysiin marka waxaa la rabaa qofka inuu aad u fikir ninkaan waxba ka maqna saasur ma taqaana yacni maxnaa is qaad qaad dhamma ku jiro macnaa ma taqaana iyo wuxuu leeyahay aniga iyo wadada iga lixdhaha gaarigaana wataay laa ku tumishan tii alaga timicna dayacta lagu socdaa gaarigaas macnaa oo liya laga dawada marka Kante waa nin fantastiga marka bini'aadamidu meeshii gaartay is qaad qaad la'aantiisu is dhugiisu waa kaabaal u leh runtii taasna waa taa Barcelona haddii arkaysay waa tii ugu xumeed tan iyo 2017 is deedi 15 sano kadib safka hadda Barce haysto waa safkii ugu xumaa ee Barce lagu arko Barcelona ma koox nooc aan u ciyaartaa DNA kooxda dhaw waa dhumay Desti iyo Cambelo iyo Bradway iyo Cano iyo De Jong maxaa waxa Luka De Jong maxaa waas no Barcelona magacidu markaad maqasho waa in magacyo weyn aad maqashaa waa koox zero hadda
imaamad aan lahayn waxaan hadda imaam ima Soomaali madax loo cunaa la rabaa waxaan madaxdigsi ka doonta kuwaan kuwa madaxdi ku dagay maahane waariya kuwa madaxdigsi ka doonta ama ku baxta kuwaan hayaan ku yaan idin waalin Barcelona imaamad ma lahayn marka waxa uu leeyahay Barcelona dhawaan saddex weerarta lagu dhigtay Champions League waxay muujisay in Barcelona ugu xumeyd tani ay tahay ugu safka xumeyd Barcelona sanad kale duwan ba soo mar runtii Barcelona waxa weeyaan waqtiyadeedii tani lagu tuntoobay waa tani lagu tuntoobay sideed la liiga ayaa la qaaday Barcelona la liiga ayaa qaadan jiray saddex Champions League waa la qaaday laakiin sanadii ugu dambeeyay Barcelona waxa la arkay guuldarrooyin xanuun badan ba ku dhacay hatta kulmadii caada dhaqameedku ahaan jiray in ayagu ay badin karaan oo u cadcadaayeen ayaaba hadda ayagu laga badinayaaba taageerayaashu ma faraxsana Fiiri magacyo weyn ba soo maray kooxdan sida Dani Alves Puyol Ibrahimovic Andres Iniesta Xavi Hernandez David Villa Luis Suarez hatta Messi ma ilaabi kartid shan iyo toban sano ayuu meeshan soo joogay yaa oo uu ku cadareynaya yani si fiican ugu ciyaaraya marka safka hadda Barcelona waxaad u maleynaysaa ku igu xumaa inay yihiin bal aan dibku wax soo siiyo tan 2007 safkii Barca ugu fiicnaa yaa ee kuwan fiira kuwan ku keenay macna adaa yaabis macna kuwan ciyaalka xafad wax ma dhaaman wax ma lagu taray kuwa madax ciray ka soo bixinay hadda joogo Fiiri safka hore ku soo tirinayay 2007 ya ciyaar ma taqaana Richcard baa wati kooxda Falsa gol ku jiray Zamrota Puyol Milito, Abidal, Yaya Torre, Iniesta, Xavi, Messi, Eto, Henry. Ma madwa. Fiiri, Henry, Messi, Eto, alo wataa Fiiri. Kab, wayna yahad, kab taasibu anna. Lagi shan kariba. Lagu zedi, Guardiola kuxdu watay. Ya iyaare golka Valdes, Alves, Puyol, Marcos, Ibukas, la iyaare Messi, Abidal, Xavi, Yaya Torre, Iniesta, Messi, Eto, iyo Henry. Wow, war waxas fa Fiiri yaqay, waxas ha koox ka yaqay. Lagu saalki Fiiri, isla Guardiola joogay. Falsa gol ku jiray Alves, Puyol, BK, E. Maxwell. Alfisa dambeeyay dadka ciyaaray ilma daasta ay leedihiin wax alkas fidaalka la hayo man geesa ay leedihiin Fiiri Alfisa ma ciyaaray bariga ka waqti dheer nasu ciyaaray Maxwell dambeeyay dadka ciyaaray min Puyol iyo BK Xavi Busquets Iniesta Messi Ibrahimovic iyo Pedro lawt mi kugu bal Fiiri Estir Guardiola joog kooxda weyna faldeysayeen inuu yakaasba goolka muddo ku jiray Alves Puyol BK Abidal ba ciyaaray min Xavi min Busquets min Iniesta Pedro maxal daay Messi iyo Villa Fiir lawt mi kugu tumilabadi isu Estir Guardiola baa joog kooxdu waxa golku ku jiray Valdes Alves Puyol Mascherano Adriano Xavi Busquets maxalay Fabregas Pedro Messi Iniesta ciyaaray lawt mi Filanova kooxdu wati tabar u aha waa ki dhimanayay khatar buu ahaa aniga ka runtii La Liga hor buu ka sameeyay waan ku sheegi doonaa golku waxa ugu jiray Briga Valdes Alves BK Mascherano Jordi Alba Xavi Busquets Cesc Fabregas maxalay Pedro Messi iyo Iniesta Fiiri lawt mi saddexdi Martino Nkrada ayaa wati kooxda tartanka Martino buu ahaa midkii buurnaa Valdes ba gol ku jiray Alves BK Mascherano Jordi Alba Xavi Busquets Iniesta Messi Fabregas iyo Neymar la waqti ma farti way arrika la galay waan waqtiga yaabka ilaahayna xataa Brava gol ku jiray Alves BK Mascherano iyo Jordi Alba Rakitic Busquets iyo Iniesta Messi Luis Suarez iyo Neymar wow la waqti ma shidi bal Fiiri still arrika ba watay waxa weerar ku ciyaaray Neymar Suarez iyo Messi Rakitic Busquets iyo Iniesta dhaxda ciyaaray Alba Mascherano BK Alves Bana xaybaha kala ciyaaray Brava na goolku ku jiray lawt mi dhaxday istiri isaga watay Enrique waxaan weerar ku ciyaaray Neymar Luis Suarez iyo Messi Iniesta Busquets Rakitic Masha wa Sergio Roberto BK Omtiti Jordi Alba iyo Ter Stegen lawt mi dhaxday misdeedi Valverde Sandera lo dhiibay zero waha kana Barcelona horay liiga ambiti ku qaadi rabto la El Mirisaf jawaan goola laga dhaliyay waa ninka dhan ambitiga taariikh waxay noqon lahayn kooxdi ugu horeysay La Liga taariikhda 38 kulan markii liiga la ciyaaro ambiti ku qaaday ahaan lahayn kooxii kale ambiti ku qaaday La Liga kulan yar ku qaaday yani wuxuu ku qaaday jiray markii horyaalku ahaa dhowr 20 markuu ahaan jiray 38 kulan ninka ambiti ku qaaday noqon lahaa Barca qaada ya waxa la yiri aan nasana kulan South Africa ee la ciyaar lahayn kooxda South Africa loo dhigay wariimicna san dheeran zero waa isnaaha alaay hal taasteegana briga goolku ku jiray oo ninkan markuu joogay Roberto BK Omtiti Jordi Alba Rakitic Busquets Borinho hata ku moodmoodeen Messi Suarez iyo Iniesta lawtu miseetu misaalki Estil Sergan ba gol ku jiray Roberto BK Lingled Jordi Alba Rakitic Busquets Vidal Messi Luis Suarez Coutinho wax la qaadan karo ilaa haddii la arkay lawtu misaalki kooxdu waxa loo dhiibay Valverde waxaana ka sii wareersan sateen kudka guurlay aheyd oo khan guurlay aheyd kud oo sateen ah ya maya kut oo Valverde ah qanjo oo siteen aha waa kutka guur oo qanjo guur la yahay waa san dheer ku zero waa ka zero hadiibo zerna u dhibun bay yahay Fiiri midka kan waxa uu dhig jiray koobku Champions League aanan ku cabaya darad qowsaar baan ayuu maantana tababaraha Barcelona baan ayuu macna markii xilka loo dhiibay darad qowsaarana xoolaha ilaa la yuu macna maantii kuraysi maantii kitin Barcelona tababar looga dhiibay macna
waxaasal wuxuu tababar fiican ma qaban Sterling Babriga golka ku jira labada nin Samedo BK Lenglet Jordi Alba Dijon Busquets Vidal Messi Luis Suarez iyo Ansu Fati aw kuman bay ma day marka kooxda hal sano isku haystay Griezmann Messi iyo Dembele Pedri Busquets Dijon Dest BK Lenglet Jordi Alba iyo Maxamed Sterling hadda kuman kooxdiisa marka waa Sterling oo gol ku jira Dest BK Erkarsio kulaha Jordi Alba oo daalay BK oo dhulka iska rafanaya cunug dasti lahayo oo waxba ma kasay ah waa dasti la gulee waa wax jarmaahan era karsiya oo man city iska ka yimaad iska ilma yar ah de john waa iska roon yahay butskis waa iska yara waayeel waa iska fiican yahay badri waa iska fiican yahay isagu qudhiisa dambeele waa cusbitaalay cusbitaalku jiifa ma ku joogo maalinka sanow ku ciyaarayo memphis waa iska roon yahay ansu fatina waa iska dhaawac kuwan samaan hadda ku labadii bir soo raaf ku barshu ciyaaray dambeelaan ma joogin faatiyana ma joogin alaay xanu wax leeyahay barcelona tan waa barcelona ugu xubad ugu inta saf barshi soo maray leen abkoodu ugu xumaa weeyaan muddo 15 sano ah waana sababta barcelona joogto buu loogu gelinayo waxay wax kale ugu misan ciyaaray waxa kamida tababarihii hore kooxda kubadda cagta barcelona tito villanova ayaa maanta jiri lahaa konton isdax sano jir haduu noolaan lahaa ninkan uu ka sarbuu dhintay runtii ya still waxa uu ahaa ninka kan macani kaliya Barcelona taariikhda liiga 100 dhibcood horyaalka uu qaaday buu ahaa ninka kan runtii nin caadi ma ahayn waana nin maru Messi markuu bixirabay kooxda ku qancin uu sii joogo buu ahaa ninkan waa tababaraha kaliya Barcelona 100 dhibcood uu qaaday horyaalka buu ahaa ninkan markuu waa haduu maanta noolaan lahaa da'da buu gaari lahaa shaqo gal saasay yiraahda magtaayiga haw shaqo galayd waya nin dhinta baba la shaqsheegi kara da'diisa marka anuu xalgeyna loo soo fiir lagu waa shaqo gal waa hawsha hawshoodu waa macna ee waxa kale ugu miisan iyo ciyaaraha waxa kamida ninka la yiraahdo Paul Pogba ayaa la ogaaday in uu mataqaana ka tagi doono kooxda Manchester United inkastoo maalintii uu soo baxay warku aadan Ronaldo markuu arkay banigiisa fiican in mataqaana Pogba ay ku qancin Manchester City joogo imaansha Ronaldo inuu ku qancin City joogo Devils laakiin hadda wakiilkiisa waxa la nin dib badan ah meen Real wuxuu leeyahay waa suurtagal inuu ninkan Manchester ka baxo kulan biiro kooxda kubadda cagta Juventus ayuu leeyahay Real wuxuu leeyahay wali way suurtagal weeyaan buu ninkan Juventus ku laabto 2013 buu Juventus ka tagay intuu uu ku laabtay kooxda kubadda cagta Manchester United isagoo 89 milyan lagu gatay hadda heshiiskiisu waa gabagabo wax dheeraad ka markuu dhamaado ayuu free ku bixi doonaa Corriere dello Sport sidoo kale hadlay Riola wuxuu yiri ma taqaana bogbashiiskiisu wuxuu dhacay sanadka soo aadan waan la hadli doonaa Man United waan arki doonaa waxa yiraahdaan xubaashii wuu leeyahay Turin ku dheedo kooxda ka dhisan Juventus isagu wali qalbiyan wuu jecel yahay aad buu Juventus ugu fikiraa marka waa macquul inuu ku laabto ajustu leeyahay balse Juventus way ku xiran tahay dalabkeeda marka inuu Juventus ku laabo karo muddo uu sheegayaayo ego inuu xusha ka qaaday David Beckham kooxdiisa in Inter Miami inay doonayso la wareegada Lionel Messi waa markuu soo raamay siiskiisa kooxda kubadda cagta PSG sanada 2003 wuxuu aaminsan yahay Higuain in Leo uu iman doono markuu siiskiisa soo gogo kooxda Inter Miami oo wuxuu xaqiray in kooxda Mareykanka ka dhisan ay ninkan u doonayso Higuain iyo Messi ayaa isla soo ciyaaray muddo 3 sano ah ciyaaraha World Cup-ka ciyaarihii waa naga intaas xaabtayna badgalyo